maanta oo taariikhdu tahay 7 bisha 2019 fadhigeena maanta wuxuu daaran yahay mooshin kadlan ah guddoomiyaha golaha wakiilada cabdixakiim maxamed axmed oo ay ka soo gudbiyeen xildhibaanada golaha wakiilada mudanayaal yaa qaba codka xilka qaadista guddoomiyaha ee mooshinka loo soo jeediyey guddoomiye cabdixakiim maxamed axmed yaa qaba in mooshinkaas xilka qaadista loo gacantaago xilka lagaga qaado guddoomiyaha maanta oo taariikhdu tahay 7/11/2019 waxaan qirayaa mooshinkii laga keenay guddoomiyihii golaha wakiilada madaxweyne cabdixakiim maxamed axmed in uu meel maray oo 49-kaas xildhibaan mooshinka soo gudbiyey ay u gacan taageen. Waxaan insha allahu qaban doonaa guddigii waxaa ka aamusay 4 mudane waxaa fadhiyay 53 mudane.